kulan uu maanta soo qabanqaabiyay wasiirku xigeenka wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle Cismaan Cabdullaahi Dhoore ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada Jawaar, waxaana looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha dhexe Madiina Cadow. Waxaan aad ugu tacsiyeynaynaa masiibada ka dhacday Baladweyne, dadkii ku geeriyooday gebar. Waxaan ku iri annaga naftayna dahabo waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed gabartii u hilgamaysay. Aad iyo aad ayaan maanta inta uga tacsiyeynaa kulligoyna unuko ilmoohayna oo xafiiskan gabdhaha shir ugu qabatay isbuuc ka hor ay inta noogu timid. Waxa ay qiiro iyo dadnimo ay lahayd ayaan ka sabri weysanahay. Janno ha ku gasho Ilaahay. Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu naxariisto intii la geeriyootay iyo iidaba. Waxaan leeyahay reer Jowhar, dhibaatada waxay ku egtaatayna annaga inay biyobaxadi ay ummaddii baraka ay tahay oo duulooyinka ay ku fataheen oo beerihii macankuraa ka gooyeen. Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay Suldaan Cabdirashiid Sheekh Shucayb. Waxaan halkan ka tacsiyeynaa madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, ra-iisul wasaaraha qaranka aan u diraynay fariin. Fariintani joor kuma oka. Dowladda dhexe madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali khayre joor waxaa ku nool agooman. Agoomankana ninkii madaxa kaxiiri iyo kii kikoomiyi waa yaqaan. Masiibada waxay ka dhacday gobolka Shabeellaha dhexe. Dalag ma jiro, dadaa dhimana mog, dalag ma jiro. Sisenaa go'day, diiraa go'day, qaraa go'ay. Qadar alaa wey, qadar alaa hadii timaada waxaa laga rabaa in Allah ma isqaabirin. Dabartii la taliyaha madaxweynaha ee oo khaymaha ay qadarin leh daawo xasan, Ilaahay u naxariiso jannatul firdows Allah sii inta dhimatina Allah u naxariiso. Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maarayntii masiibooyinkii Hirshabeelle Cismaan Cabdullaahi Dhoore. Hadafku wuxuu ah marka in dadka reer Jowhar ay u gurmadaan dadkaas oo ay dadku ayagu isku xil qaamaan inay u gurmadaan intaan cid kale wax ka sugu lahayn oo dadka haddii tendooyin ama bacal loo heli karo, raashin haddii loo heli karo, haddii sanseyeeriyaal loo heli karo, in dadku iyagoo midaysan wadajira laba gacmada ku qaba karaale wax la qabto oo si midaysan arrintaas loo wajaho. Isku yeeritaanka nagu intaasu ahaa. Waxaan filaa marka inaan u istaagi doono dhammaanta inaan wax wada qabanno. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Waa ujeedaan masiibada haysata labadan gobol. Waa ujeedaan waxa dadka ku dhacay. Cid kastoo inay wax nala qabatan rabta ama wax nala qaban karta, waxaan leenahay naga soo gaaro wax nala qabta. Dadkii dhibaatada siyaa haysa malaariya baabi'inaysa dadka xataa dalagoodii go'ay oo tuulooyinka barakacay oo ay dhimashadu ma gaarin meeshaanu hadda dadkuma faraqmin. Laakiin tuulooyinka barakacaan dalagoodii baaba'ay, bannaankii joogaan kaneeca bannaanka ku cunee dhibaata haysata waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaan leenahay marka cid kastoo wax noo qaban karta ay noo qabato. Mar walbana waxaan wax weydiisanaynaa Ilaahay oo nagu filan isagu oo inuu isagu masiibadan naga dul qaado oo Ilaahay naga bixiyo baahida bini'aadamkaana Ilaahay ka baryaynaa mar walba. Libaan Cabdulle Maxamed, Libaan Lakibaan, Star TV, Jawaar.